dara ka muujinaya maxay heedanay gobolka awdal horta maxay heedanay maxay DB wal waxa weeyaan horta ay DB wal hadii aad taageeraysaa horta dadku iskooda mid ma hanin walba horta mowqif gaar ah ayuu leeyahay hadii aan anagu ahay dhalinyarada gobolka awdal maxay heedanay ma taageerayo maxay heedan DB wal because of waxa weeyaan sababtu waxaan anu taageeray waxa weeyaan eegni waliba wuxuu u dhigto dheefsadaa baa la yidhi Soomaaliya waxa ma dhigata de waayo midda kale horta hadii aan reer awdal nahayna xaggaas maxay heedaanay bariga ayuu baan eegnaay xaggan maxay heedaanay reer awdal looma basoo eego sababta loo soo eeginayayna madaxda ayaa la weydiin doonaa midda kale aanu ma taageerayo DB wal maxay heedaanay midda kale